marwada koobaad ee xukuumadda Soomaaliland Aamina Xaaji Maxamuud Jirde oo maanta socdaal ku timid degmada Togwajaale ayaa dhagax dhigtay xarun aqoomeed oo laga yegleelayo magaalada Wajaale waxaana marwada socdaalkani ku wehelinay wasiirka waxbarashada Marwo Samsam Cabdi Aadan taliyaha madaxtooyada Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland waxaana wafdigani halkaas ku soo dhaweeyay barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibrahim Geedi gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi xoogayaha fulinta dawladda hoose degmada Togwajaale Cabdi Naasir fulinta dawladda hoose degmada Gabiley xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley waxaana ugu horeyn dhagax dhigani ka hadlay marwada koobaad ee xukuumadda Soomaaliland Aamina Xaaji Maxamuud Jirde waxaana hadaladeedii kamid ahaa maanta sharaf iiga weyn ma jirto inaan gobolka Gabiley degmada Wajaale imaado oo ka qayb qaato dhagax dhigga caruurteena agooma ah insha Allah billahi kariim ay ku raaxaysan doonaan ay wax ku baran doonaan lagu daryeeli doono wax alla waxaan xaruntan ka hakran doonaa ma jirto waan ka qayb gali doonaa wixii ay u baahan tahay wixii naga soo hagaaga degmadan Wajaale waa degmo qaali ah bay dawladdan ku tahay sababtoo ay tahay xarumaha u waaweyn ee gobolka Gabiley kamid ah ee taageerada hagar la'aanta ah markii aan mucaaradka ahayn aan ku heli jiray ayaa Wajaale waxay ahayd meeshii caruurta ku xidhay calanka udub ciida Wajaale waxay ahayd meesha markaanu nimaadno sida naloo soo dhaweeyo aan dooni jirin inaanu ka tagno waxa kale oo iyaguna dhagax dhigani ka hadlay wasiirka waxbarashada Marwo Samsam Cabdi Aadan barasaabka Gabiley Yuusuf Ibrahim Geedi gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi alxamdulillah ilaahay baa mahadle mar haddaynu wax kastaynu qabanayno gacmaha isku qabsanayno oo wuxuu tayo leeyahay marka ay dadka shicibka iyo dawladdu wax wada dhisaan ama wax wada qabtaan way lahaansha imanaya waxa muuqanaysa inay dadku wax ku leeyihiin waxaan way ilaalinayaan laakiin marka xarun uu la iska dhiso ama ma agoomaha ahaato ama isbitaal ha ahaato ama wada ha ahaatee dawladdu iska dhisto waa meeshii dawladda laakiin markay dadku wax ku darsadaan waxay noqotaa meel la leeyahay oo la ilaaliyo Wajaale ahaan haddaan soo qaato waxa weeye maanta nimi dhakhtarka cabanaysiin bil kadibna waan idin dhagax dhignay waana la bilaabayaa wasiirka caafimaadkana idin dhagax dhigay biyaha nagala hadasheen biyihiina waa soo socdaan oo European-ka ayaa bixinaya way sirfeygii waa dhameeyay waana soo socdaan wadadii waa tan aragtaan imika ay lacagtiina soo socota haseeshe waxa la idinka rabaa waxtarkeedii waxqabadka dawladda muddadii 3 sanadood ahayd ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siinayo uu hayay cid kasta oo mucaarid ah cid kasta oo aan waxqabadka jeclayn cid kasta oo waxqabad jecel cid kasta oo TV-ga wax ka aragtay cid kasta oo wadanka joogta marxaatibe ka tahay laakiin cidda hadiya jaraale ka hadasha ee madal baanu qabanaynayo waxa si tiraahdaa inay hayso maan malaynayna hunguri siyaasadeed socdaalkani ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee marwadu ku timaado tan iyo intii talada dalka la wareegay xisbi xaakimka kulmiye Mukhtaar Nuux Ibraahim Hon Cable TV magaalada Wajaale